maanta oo ay taariikhdu tahay 7 bisha Abriil 2020ka waxaa midoobay shirkadaha Camel Group of Company iyo Fursad Investments taasoo ay ku midoobeen wada shaqayn ganacsi. Anigoo si guud matalaya soofa guud ahaan si gaar ah gudiga soofa waxaan aad u bogaadinayaa qaabka quruxda badan ay u garteen labada company oo kala ah Fursad iyo Camel Group qaabka hordhac ah ay ugu sii hordhaceen kambaniyada tirada badan ee magaalada ka jira inay u sii bilaabaan nidaamka aan u rabno soofa ahaan ugu talagalay inay kambaniyada isugu biiraan aadan ugu mahadcelinaynaa reer Camel iyo reer Fursad. Si saaxiibtinimo ma aha u baraarujinayaa ama aan u dhiirigelinayaa ama aan ugu baaqayaa Camel Group maadaama ay yihiin hooyooyinka Fortisleyda in ay qaadi karaan ama awood badan ay u leeyihiin kambaniya tiro badan inay maxal ku beeri karaan. Kambaniga Fursad maanta waxa uu caddaynayaa uu iclaaminayaa inuu ku biiray kambaniga Camel Group. Maantana halkan aan ku kala wareegi doono ama aan isku wareejin doono dokumentiyadii iyo faylashii macaamiisha iyo kuwii shaqaalaha. Waxaa farxad ii ah anigu waa kambaniga Fursad Investments CEO-giisa Maxamed Aadan Maxamed inaan maanta si buuxda ugu wareejiyo maamulkii iyo hoggaankii intuba kambaniga Camel Group. Waan kaa gudoomay mudane gudoomiye. Awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlayaa magaca shirkadda Camel Group of Company, waxaan rabaa inaan halkan aan la wadaagno runtii dhammaan macaamiisha shirkadda Camel Group iyo macaamiisha shirkadda Fursad Investments inay maanta midoobeen labada shirkadood. Runtii maantaas waxaa iska leh guddigii soofa oo ka shaqeeyay arrintan, waanu mahadcelinaynaa.